daawadii meel kastoo aad joogtiin waxaad iga daawanaysaa jeneraalka cabdilaahi qadar. Waxaan ka cabsanayaa in aad ku soo biirto haddii aadan hore uga mid ahayn, sidoo kalena muuqaalka aad leeg inoo saarto. Sheekada ciwaanka sida aad ku soo raacdeenba waa markii Akshay Kumar uu isagu ka hadlay in uu ku fashilmay inuu u faraanti geliyo Rafina Tandun atrishada la yidhaahdo. xilligaasi waxyaabihii uu sheegay iyo qaabkii faraanti geliskaas uu ku fashilmay ayaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan, oo runtii aan filayo sheekadii jaceyl ee Akshay Kumar iyo Rafina in aad wax ka ogaan doontaan. haddaba muuqaalka mar kale laygay saar, taasoo ka dhigan in muuqaalka aad nagu dhiirigelisaan. sidoo kalena haddii 30 qof ee ugu horreysa ay muuqaalka laeg saaraan, waxay ka dhigan tahay in aanu markaa idiin soo sameyno sheekooyino kale oo aad u xiiso badan. marka laegtu waa inoo muhiim dhankaaga. sidoo kale waxaa ka fudud oo bilaasha in aad rukumato haddii aadan hore uga mid ahayn jeneraalkeenna Cabdilaahi Qadar Official, waana ku maasan tahay daawashada. haddaba maanta waxaanu ka hadli doonaa mawduuc xasaasi ah oo sirta qarsoon. kadib filimkii Mohoraa markii la sii daayay, labadooda waxay isku qaadeen jacayl waaliya ayaa la leeyahay Rafina Tandun iyo sidoo kale Akshay Kumar. Bowlud Superstar Akshay Kumar waa mid ka mid ah xidigaha bangiyada lacaga fara badan ay ugu shumaan marka ay noqoto shineemooyinka waddanka Indiya. Superstarkan waxa uu keenaa filmo blockbuster ah sida filimka Suryavanshi, Hero Very, Badman iyo filimo kale oo aanu magacaabi karno. si kastaba waxa uu dhinac kale sameeyey marar badan in xiriiradii iyo faarihii marka uu la sameeyey atrishooyinka marka ay qabsadaan ciwaanada hore ee wargeysyada sida xiriirka jaceyl Shilbashiiti, Rafina Tandun, reeqa kahor in uu markaasi saldhigtay Twinkle Khanna oo uu markaa guursaday caruurna markaa u dhashay. Superstarka Bollywoodka Akshay Kumar waxaa mar uu la lahaa xiriir run ahaantii aad u diiran Rafina Tandun waagaasi waxay ahayd 90-maadkii. weli waxa uu yahay xiriirkaas mid aad looga hadalhayo Bollywoodka. waqtigaas waxaa jirtay labadoodu in ay iyagu marayeen xirfad ahaan meesha ugu sarreysa dumarka loo noqdo 90-maadkii. dhanka iyo lamaana ku noqoshada shaashadda ayaana jacayl aad u fara badan ay kaga heleen marka ay noqoto lamaane ee daawadayaasha. haddaba kadib filimkii Mohoraa markii la sii daayay oo ay labadooda ka wada qayb qaateen, ayaa labadooda waxay isku qaadeen jacayl waali ah. sheekadooda jacayl ayaana halkaa ka bilaabatay. Akshay Kumar iyo Rafina Tandun waxay midba midka kale ay noqdeen maadaama ay ka yimaadeen qoys isku mid ah ama qoys markaasi bunjaabi ah, kuwa si dhaqso leh markaa loo hadalhayo. haddaba waxaa jirta warbixinno aad u fara badan oo laga sameeyey wadajirkooda marar badan. labadooda ayaa aad waxa xiriirkooda uu noqday mid adag, waxaana ay doonayeen inay tallaabo kala qaadaan oo ku aadan in markaa ay isguursadaan oo ay ka gudbaan marxaladda haasaawaha oo ay markaasi adag uga dhab ahayd in ay noloshooda tallaabo kale u qaadaan. labadooda Akshay Kumar iyo Rafina Tandun waxa ay ahaayeen kuwa si qarsoodiya isu faraanti geliyo waliba meel macbad ah mar uu ka waramayay barnaamij Jad Show ah oo uu markaasi kaga hadlay. atrishada Aranayak ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in qoyskoodu ay ka yimaadeen Dali. waxaa jiray xitaa qoyskooda kuwii ugu waaweynaa in ay duubka madaxa u saareen sida wararka qaar marka ay sheegayaan. iyadu waxa ay tiri waxay ahayd run ahaantii go'aan mutadawacnimo, yacni go'aan marka aniga aan isaga siiyabay ahayd oo waalidka macnaha aan uga maroojiyey. waxaan inagu markaasi aheen shakhsiyaad markaa isku faraanti geliyey oo doonaya in nolosha ay tallaabo kale u qaadaan oo ay noloshooda caadiga ay noqoto mid markaasi normal ah. waxaan rabnay sidoo kale in aan horumar ka sameyno koorguurka. waxaanu ku fakaraynay in marka ay jiraan maalinkii u dambeysay ee duubidda, waxaan ahayn kuwo markaasi iyagu aaday oo markaa isoo guursaday. markii aan dib u bilownay xirfadeenna mar labaad, waxaanu niray ka taga. haddana waxaan toos u rabnay inaan u aadno xafladdii arooska dhigashadeeda. hase ahaatee markii aan isaga u sheegay in aan anigu doortay xirfadeeda oo aan markaa ka doortay isaga xirfadeeda bay tiri, waxaa jiray xaflad kale oo markaasi faraantigelis ah. xafladdaas waxay ahayd mid markaa ku dhacday qaab waali ah. dhinaca kale waxa ay sheegtay in markaasi noloshooda ay noqotay mid caqabad leh. waxay tiri waxaa jirtay xaflad ay ka qayb galayeen dhammaan qoyska oo ka yimid Dali. waxay halkaas imaadeen kadib mid ka mid a dadkii waaweynaa ayaa madaxa duub ugu xiray. waxaana ahayd qalad run ahaantii, sida ay sheegtay Rafina Tandun oo markaa iyadu ka hadashay. haddaba si kastaba labadooda waxay kala hareen sanadkii 1998 muddo dheer oo ay wada socdeen.
أكشير كومار وحا وها ميد آدوغا آموسنا فرانت غريسكا أروسكا إيو كالتاقا إنتي لوغو دجري ودا شاكيسيغا رديف سوبرساكا سيدو كالي وحا وصوبان ديغي فرانت غريسكا وربحنا دكويا إيو إساو كهليا وحا جري فرانت غريس مركي عانو كالتاقناي حسا أحتي وان كعدر دارانيا ما إينان إسغورسان دامان قلاد كومار سيدو كالي وحا وشاكي إن او إساو مروال بحري رادا عاديغا آو دورو يو إحرير كفامليغا waliba markasto maadaama ay kala hareen hadana waxaan ahaa mid muddo badan film la duubay Ravina markii aanu kala tagnay sida uu sheegay marka in qoyskooda waa ka warhay buu yiri oo waa la xiriiray maadaama dad muddo dheer aan filimada markaas iskula jirnay oo dad marka ehel noqdo camal aan noqonay buu leeyahay laakiin in Akshay Kumar waxa uu qiray in uu marka ka shalaynayo idana waxay qirtay inaan loo baahneen in Akshay Kumar duub madax loogu xiro iyadoo laga dhigaayo qof aroos maadaama qoyskii ay ka yimaadeen dali oo ay ka soo duuleen waliba duqowshii xitaa ay ku jiraan xusuusno labadan shakhsi waa isku qabiil ama qabiil ahaan Punjab ay ka wada dhasheen oo deegaankooda ah marka jaceylkooda waxa uu ahaa midkii loogu hadal heenta badnaa bal aad u waa garan kareysa mar Faratigilis uu dhaco Faratigiliska dhacana markaasii maxaa dhiman arooskiina la diyaariyay iyadoo waxa ay ku doodeysaa in ay xirfadeeda ka dooratay maxaa yeelay waxaa jira waqtigaasi in xirfadeedu ay maraysa meesha ugu sareysa oo ay aad u mashquulsanayd filimana markaasi loo dhiibayay sillamida akshe isna waxa uu qiray in marka uu mashquul saraa maadaama uu duubayo filimo waqtigooda ay marka dhaadheer yihiin si kastaba waxa iyagu ay sheegeen in marka xiriirkooda uu ku soo dhamaaday qaab runtii iyagu ay raali ka yihiin inkastoo akshe kumar uu isagu lahaa ujeeddada ugu weyn ee xiriirkan in marka uu burburo haddana twinkle qanaa ayaa ninkaas uu ku dambeeyay taasna waxaa la sheegay inuu ku guursaday qaab xarash ah oo markaasi dhanka film ay twinkle ay la wada Amir Khan ay ku xaraashtameen kaasoo markii dambe dhanka box office ka flop markaa ka noqday ama dhaqaalaha laga rabay inuu soo saaro waayay Akshay Kumarna uu sidaas saadaaliyay saas dartay twinkle khana ayaa calafkiisa noqotay oo dhamaan uga baxday xirfada maxaa yeelay Ravina Tandon waxa ay ka diiday Akshay Kumar waa ku guursanayaa laakiin waxaa laga rabaa in aan wax aniga aan jecelahay ee ah inaad ka tagto dhanka filimada inaad ka tagtid markaas aroosno waa inaad diirada saartaa qoyskeena iyo sidii aad u daryeeli lahayd oo aad gabi ahaanba isaga hartaa buu ku yiri dhanka aflaamta marka iyaduna waxay dooratay irfadeedii laakiin twinkle khana markii iyagu ay isguursadeen qoyska isku tageen oo ay markaasi jaceylkooda soo bandhigteen ayaa la isku aroosiyay haddana sidaas oo tahay twinkle xirfadeedu waxay maraysay markaas bilaaw fiican oo waxay ahayd atrishooyinka markaa loogu jecel yahay kadib filimo macmacaan oo ay soo jishay saas darteed Akshay Kumar waxa uu kula taliyay iyadana in marka ay ka baxdo filimada oo marka ay doorato xirfado kale waana sababta twinkle qana iyada oo xirfadeeda meeshii ugu sareysa maraysa ay isaga hartay dhanka aflaamta sababtoo ah sayid darteed oo ay amarkeeda qaadatay oo aysan ka dooranin xirfada hadda waxay tahay qof markaa qoraayad ah soo saare ah arrimahaas markaas aad ugu dheereysa buug badan oo xitaa qaarkood filimo laga sameeyey markaa ay markaa qortay iyada ay maskaxdeeda ka hindistay saas darteed Ravina Tandon waxay leedahay looma baahneen in Faratigilis uu dhaco inkastoo walaayadda aan asagu siiyey oo aan markaa hoos iska faratigashanay oo hoos iska meersanay ugu dambeenna Akshay Kumar isna kama shalaynayo hadaba sideed u aragtaa daawade in markaa Ravina ay sidaa ku dhaqaaqdo Akshay xiriirkeeda ay sidaa markaa ku burburiso iyo doorashada uu sameeyey Akshay oo uu filimada ka saaray twinkle qana qaybaha hoose ee committee-ga nagula wadaag waana ku baasataa daawashada muuqaalkan.